kulanti haboon kulligiinba saaxiibadayna daawanayo halkani waa Garaad TV qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ciidamo dheeraad ah ku daabushay xuduud badeedka loo xugmiyay Soomaaliya sheegtayna in ay xuduud military ku difaaci doonto dagaalka dhanka warbaahinta ee u dhaxeeya madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo xoogaystay iyo maamulka telefishinka qaranka oo war soo saaray garyaqaan abdul qawi yuusuf oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ICJ oo dhaliilay qaabkii maxkamaddu ay u xugmisay muran badeedka soomaaliya iyo kenya maleeshiyaad hubaysan oo la wareegay dakada macmalka ah ee magaalada Hobyo iyo xiisada ka taagan halkaasi iyo dowladda boqortooyada Ingiriiska oo Soomaali laga siiyay dakada magaalada Barbare ee Soomaaliland qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyne inala ogolaadee diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka le ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada vid iyo ugan. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladda Kenya ayaa ciidamo ka tirsan militarigeeda waxay ku daabushay xuduudda badda ee maxkamadda qaramada midoobay ay u xugmisay Soomaaliya iyaduna sheegtay in goobtaasi istaraatiijiga ah ay xuduud militari uga difaaci doonto Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa ciidamo dheeraad ah iyo agab dagaal waxay geysay saldhig ay dhowaan ka hirgelisay xeebta kalluumaysiga ee Lamu xilli ay ka hortimid go'aankii kama dambaysta ahaa ee ka soo baxay magaalada Heeg, kaasi oo lagu sheegay in Soomaaliya ay leedahay inta badan baddii uu muranku ka taagnaa, isla markaana ay gaashaanka ku dhufatay doodihii sheegashada ee Kenya. Dowladda Kenya waxay horeyba u sii ogeyd natiijada ka imaan doonta garsoorayaasha maxkamadda qaramada midoobay ee fadhiya magaalada Heeg, maadaama ay lafcad toobin ku haysay isla markaana ay la socotay in biyaha ay ku doodayso laga leeyahay Soomaaliya. Waxaana horeyba u sii muuqatay in Nairobi ay gashay diyaar garow xoogan maadaama saldhig ciidan laga hirgeliyay meel aan sidaasi uga fogeyn aagga ay isku hayeen labada waddan. Waxaana dowladda Kenya markii uu soo baxay go'aanku wixii ka dambeeyey ay kordhisay dhaqdhaqaaqa ay ka wado halkaasi iyadoo geysay laba ciidan oo kala ah kuwa Bariga iyadoo dhanka Baddana kuwa Qabsaday. Onis Muskatawa oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada badda ee dowladda Kenya xilliganina ku sugan aagga ay xiisadu ka jidho ayaa u sheegay warbaahinta Kenya in ay u diyaar garoobeen sidii ay u difaaci lahaayeen xuduudaha badda ee waddanka Kenya. Sargaalku waxa uu sheegay in haatan la xoojiyay ciidamada ku sugan aagga loo xugmiyay Soomaaliya sidii ay xuduud military ugu difaaci lahaayeen xuduudaha dhanka badda. Waxa uu intaasi raaciyay in ciidamada Kenyaanka ee badda saaran ay xoojin doonaan howlgallada iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan halkaasi, gaar ahaan goobta imika maxkamadda qaramada midoobay ay sheegtay in laga leeyahay Soomaaliya. Tallaabadani waxay u muuqataa diyaar garow dagaal oo ay horeyba u sii gashay Nairobi isla markaana ay doonayso in ay sii sheegato biyahaasi loo xugmiyay Soomaaliya markii horena innagu aynu lahayn. Arrintani waxay imaanaysaa sidoo kale iyadoo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta uu ka hadlayay go'aanka ICJ uu si dadban u cilaamiyay dagaal ka dhana waddanka Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay go'aanka ayaa Kenyatta waxa uu sheegay in natiijada ay ahayd mid labada dhinac uu mid la laabtay, isla markaana aysan Kenya dhankeeda aqbali doonin
go'aanka ka soo baxay garsoorayaasha jooga magaalada Heeg. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in sidaasi darteed Kenya ay ugu baaqayso bulshada caalamka inay abuuraan deganaan awood raadinta heshiis laga wada xaajoodo oo la xiriira xiisadda dhinaca suudinta badda ee labada dal. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale ka digay inay suurtagal tahay in go'aankani uu sii xumeeyo xaaladda nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika oo aan markii horeba caga ku jeegnayn sida uu hadalka u dhigay. Uhuru Kenyatta ayaa si cad u sheegay in Kenya ay awood ku difaaci doonto xuduudaheeda badda iyo bariga, oo uu sheegay in isagu u dhaartay isla markaana uu ka dhabayn doono. Hadalkaasi ayaa u muuqday mid uu madaxweynaha Kenya ku cilaaminayay dagaal maadaama haatan lagu kala baxayay hanaanka cadaaladda hortiisa. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dagaalka dhinaca warbaahinta qaranka ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka sii daraya marba marka ka dambeysa, kaasi uu saameyn weyn ku yeeshay shaqada TV-ga iyo raadiyaha dowladda. Khilaafka sii xoogaysanaya ayaa waxa uu dhaliyay in wararka qaar ka imaanaya dhinaca madaxweynaha aan laga sii dayn warbaahinta qaranka, gaar ahaana TV-ga iyo raadiyaha ku hadla afka dowladda. Dooda ayaa ka sii dartay ka gadaal markii xilli dambe qodobada madaxweyne Farmaajo ee la xiriiray go'aanka maxkamadda ICJ laga sii daayay telefishinka qaranka, taasi oo hadalhayn xoogan dhalisay. Agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaake Maxamed Warsame oo war qoraal soo saaray ayaa iska fogeeyay eedeymaha loo jeediyay TV-ga ee ku aadan inay daahiyeen qodobada madaxweyne Farmaajo, waxaana uu shaaciyey in goor dambe loo soo diray kadibna ay sidaasi ku sii daayeen. Maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu caddaynayaa in khudbadda madaxweynaha ee xalay ayna soo gaartay goor dambe, isla markii ayna soo gaartayna aynu soo gelinay TV-ga dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen maamulka sare ee telefishinka dowladda. Sidoo kale maamulka telefishinka qaranka ayaa eeda dhabarka u saaray dhanka xafiiska madaxweynaha, waxaana uu ku dhaliilay in xarumo kale oo warbaahineed uu ku horeysiiyey muuqaalka, gaar ahaan khudbadda uu madaxweyne Farmaajo jeedinayay ee la xiriiray go'aanka ka soo baxay maxkamadda qaramada Midoobay ee Soomaaliya loogu xugmeeyey xuduud badeedka. Daahista khudbadda waxay ka timid xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada oo meelo kale ku horeysiyey, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka telefishinka qaranka. Dhanka kale, maamulku waxa uu beeniyey in taageerayaal ka mid ah shacabiga Soomaaliyeed ay followers iyo like kala laabteen page-ka TV-ga qaranka oo haantan haysta in ka badan 1 million oo qof. Ma jirto taageerayaal nagala laabtay follow iyo like, waxaynu haysanaa tirada dadka markii hore ku xirnaa bejka rasmiga ah ee telefishinka dowladda. Hadalka ka soo yaray maamulka telefishinka qaranka ayaa ku soo aadaya xilli agaasimaha dhanka warfaafinta ee Filla Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ka hor khudbadda madaxweynaha uu shaaciyey in dadka Soomaaliyeed ay ka daawan karaan telefishinka universal ee gaarka loo leeyahay, taasi oo muujinaysay in weli uu meel sare gaarsiisan yahay. Khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadalhayn xoogan ayaa sidoo kale ka dhalatay markii telefishinka dowladda laga waayay khudbadda madaxweyne Farmaajo, taasi oo dadka ugu badan ee dhinaca baraha bulshada ka waday ay ahaayeen taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo sidoo kale ku baaqayay in taageerada la siiyey telefishinka qaranka lagala laabto sida valowga ama laygta. Warbaahinta qaranka ayaa laga soo bilaabo khilaafkii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble,
waxay joojisay wararka madaxweyne farmaajo iyadoo halkaasii laga sii deynayay oo kaliya hawlaha ay xukuumadu shanta kula jirto. Inta badan waxyaabihii aan laga sii deeyay inayna raadiyaha iyo telefishinka dowladda waxaa ka mid ahaa warqada uu soo saaray madaxweynuhu oo uu dadku magacaabayay qaarkoodna ay ka dhanahayeen ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble. arrintani ayaa dhabarjab weyn ku noqotay madaxweyne farmaajo maadaama aan warbaahinta dowladda laga sii deynaynin waxyaabaha dhankiisa muhiimka ka ah ee la xidhiidha arrimaha dowladda. khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo uu gundhig u yahay kiiska igraan taaliil afara ayaa soo jeetamayay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana dhowr jeer guuldaraystay dadaalo la doonayay in laysugu soo dhaweeyo labada xafiis meeshana looga saaro madmadowga jira si loo siyaanba qaado howlaha dhammaystirka doorashooyinka waddanka. waa tahay iminkana waxaynu eegaynaa madmadow badan oo laga muujiyey go-aankii dhinaca badda ee ay soo saadhay maxkamadda qaramada midoobay. tan iyo markii uu soo baxay go-aanka kama dambaysta ah ee garsoorayaasha maxkamadda qaramada midoobay ee ICJ ay ka gaareen muranbadeedkii dhinaca badda ee u dhexeeyey waddamada Soomaaliya iyo Kiiniya, waxaa soo baxayay dhaliilo ka imaanayay dhanka aqoonyahanka oo sheegaya inaan waddo saxa loo marin natiijadaasi. inkastoo Soomaaliya ay aqbashay go-aanka maxkamadda Kiiniyana si cad uga hortimid, haddana jaantusyada qaar ayaa muujinaya in Kiiniya la siiyey biyo aysan iyadu lahayn oo ka mid ahaa badweynta Soomaaliya. go-aanka maxkamadda meelo badan kama waafaqsanayna sida ay maxkamaddu go-aanka u gaari jirtay, waxaad moodaa in ay xaaladda gobolka iyo siyaasadda caalamka tixgelisay garsoore Cabdulqawi Yuusuf oo ah markaasi qabiir Soomaaliyeed oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda ICJ ee go-aanka ka gaaray qadiyadani, ayaa fikir gooniya uu go-aamada qaar ku diidan yahay soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada, waxaana uu sheegay in go-aankani uu ka duwanaa kuwii hore ee cadaaladda ku dhisnaa islamarkaana laga soo saari jiray maxkamaddaasi. Cabdulqawi Yuusuf oo ka mid a 15-ka garsoore ee fadhiya maxkamadda Heeg, dhowaanna banneeyey xilka guddoomiyaha maxkamaddaasi, ayaa tusaale ahaan waxa uu duray meesha laga bilaabay xariiqda oo uu tilmaamay in aysan sax ahayn. tan kale waxa uu diiday oo qalad ku tilmaamay in aan tixgelinta lagu ekayn Soomaaliya iyo Kiiniya, laakiin gobolka oo dhan la tixgeliyey oo ugu yeeray markaasi falsafad khaldan. waxaa kale oo garsoore Cabdulqawi uu sheegay in soo xirmidda badda Kiiniya aanay ahayn mid la arki karo oo aan meeshaba ulin. garsooruhu waxa uu sheegay in meelaha qaar go-aanka lagu saleeyey sidii labada waddanba loo qancin lahaa, laakiinse aan la raacin oo kaliya waddada cadaaladda, islamarkaana waxyaabo badan la xiriiray taasi oo uu sheegay in isagu ka jeclaan lahaa in la maro cadaaladda qolo waliba waxay leedahana la tagto. garsoorayaasha maxkamadda ayaa tuur u yeelay xariiqinta tooska ee Soomaaliya ay doonaysay in la togo, halka Kiiniyana ayba doonaysay in xaga la sameeyo si ay u hesho qaybo badan oo ka mid a badda haatan loo xugmiyay Soomaaliya. marka la eego sharciyada caalamiga ah, waxaa la raacaa xariiqinta tooska ah oo aan meelna ka dadbanayn, hase yeeshee haddii aan tuurtani yar loo yeerin, intaasna aan loo reebin, Kiiniya waxaa xirmi lahaa marinka caalamiga ee maraakiibtu ay u marayaan dakada magaalada Mombasa. waana middaas midda uu dhaliilsan yahay garsoore Cabdulqawi oo uu leeyahay waxba nagama quseeyaan haddii Kiiniya ay weydo meel maraakiibtu u soo maraan, balse waxaa muhiima in la raaco cadaaladda lana xugmiyo xariiqinta toosan iyadoo aan la dadbaynin. halka yar ee iminka loo reebay Kiiniya
waa kilometir kooban oo ay iskaga gooshayaan maraakiibta ku sii jeeda magaalada Mombasa haddii ay dhici lahayd in xariiqinta la togana Kiiniya sidaasi ayay ku noqon lahayd bad la'aan maadaama aanay jirin meel ay u soo maraan maraakiibta caalamiga ah ee wax geynaysa dalkaasi laakiin waxa muhiimadu ay tahay in Soomaaliya intii ugu badnay loo xukumay biyahaasi inkastoo lagu gacan sayray soo jeedintii Soomaalida ay ahayd in magdhow laga siiyo kaloomaysi iyo baaritaano Kenyaanku ay halkaasi ka sameeyeen intii arrintani ay socotay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ka hadlayay go'aanka waxa uu sheegay in Soomaalidu ay aqbashay go'aankaasi Kiiniyana ay ugu baaqayaan inay u hoggaansanto shuruucda caalamiga ah wararka naga soo gaaraya magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ka soo jeeda ay hakiyeen hawlihii shaqo ee ka socday dakada magaalada Hobyo sidaan wararka ku helnay dakada Hobyo waxaa ku soo xirtay doon weyn oo ganacsato ka soo jeeda Galmudug alaabo kala duwan ay u saarnaayeen waxaana gabi ahaanba istaagay hawlo la doonayay in alaabahaasi lagu soo dejiyo maleeshiyaad ka hubaysan ee tagay dakada Hobyo ayaa la sheegay in ay amar ku bixiyeen inaan alaabta saaran laga dejin doonta ilaa laga siiyo lacaga baada oo ay ka dalbadeen ganacsatada alaabaha si ay u rardhaayeen ganacsatada doonta soo raratay ayaa dhankooda la sheegay inay ka biyadiideen inay bixiyaan lacagta maleeshiyaad ku codsadeen waxayna ganacsatadu ku doodeen in lacaga canshuura ay siiyeen maamulka Galmudug oo maamulaya dakadaasi maleeshiyaadkani waxay ku hayb yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Iqoor Iqoor iyadoo uu wato sargaal la sheegay inuusan ku jirin ciidanka daraawiishta Galmudug laakiinse wata ciidamo u abaabulan habbeeleed tuuliyiinta iyo odayaasha ka soo jeeda magaalada Hobyo ayaa wada dadaala xal looga gaarayo xiisadda ka taagan dakada macmalka ee Hobyo muddooyinkii dambe ganacsatada Galmudug ka bilaabeen in ay kala soo degaan alaabaha arrintani ayaa ka dhigan wajigabaxiyo fadeexad maadaama dakadii macmalka ahayd ee aan tooska u dhismiinba iminka la isku haysto islamarkaana maleeshiyaad ay doonayaan in lacaga baad ay ka qaadaan ganacsatada ku dhiiriday inay deegaankooda wax kala soo degaan islamarkaana indhaha caalamka ku soo jeediyaan in ee fafaalo wanaagsan ay halkaasi taalo maamulka Galmudug ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay madaxa ku socda ka gadaal markii ay yimaadeen qulqulatooyin xooggan ururkii ahlu sunna ee ka talinaya gobollada dhexana dib u soo laabteen galkacyana qaybo ka mid a ciidamada daraawiishtu ay la wareegeen akoon taroladii lagu qaadayay canshuurta maamulka waxaana tani loo aanaynayaa siyaasada xumo ka imaanaysa madaxweynaha haya talada maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu si dhow ugu xiran madaxda waqtigu ka dhammaaday ee waddanka Soomaaliya waa tahay shirkadda weyn ee dhinaca dakadaha lagana leeyahay dalka Imaaraadka ee DP World iyo wakaaladda dowladda Britain u qaabilsan horumarinta maaliyadda ee CDC Group ayaa sheegay inay qorsheynayaan in si wada jir ay kaabayaasha saadka ee qaaradda Afrika ugu maalgeliyaan lacag gaaraysa 1.72 bilyan oo doolarka Mareykanka ah dhowrka sano ee soo socota maalgashigani ayay ku sheegeen inay ugu horeyso casriyeynta 3 dekadood iyadoo marka hore diiradda lagu saari doono ballaarinta dekadaha ay maamusho shirkadda DP World ee kala ah Anisa Sokhna ee dalka Masar dekada Dakar ee dalka Senegal iyo dekada Barbara ee Somaliland sida ay sheegtay wakaaladda horumarinta ee dalka Ingiriiska shirkadda DP World oo ay dowladda Imaaraadku leedahay ayay ka go'an tahay inay maalgeliso 1 bilyan sanadaha soo socda halka wakaaladda Ingiriiska ee CDC Group ay ballan qaaday 3.2 milyan oo ay suuragal tahay inay ku darto
ilaa 400 milyan oo maalgelin kale ah. Maalgashiga wadajirka ah ayaa aakhirka lagu ballaarin doonaa dalalka kale ee Afrika taasi oo ay rajaynayso DP World iyo CDC in ay dardar gelin doonaan ganacsiga gudaha iyo dibadda ee qaaradda oo dhan. Waxaan leenahay aragti isku mid ah anaga iyo DP World taasi oo ah in aan doonayno in aan maalgashi ku sameyno dakada badan oo qaaradda oo dhan intii suuragala, ayuu madaxa shirkadda wakaaladda Ingiriiska u sheegay wakaaladda wararka Reuters. Wararkii ugu danbeeyey ee Soomaalida waa naga intaas. Nabadgelyo.